madaxweynuhu jaasaya madaxweynuhu ciyaaraya madaxweynuhu ciyaaraya madaxweynuhu ordaya waxaan oran karaa youtube cumar ku fiican inta youtuber furto oo dadka dressing-kooda iyo labiskooda iyo shakhsiyadooda ka sheekeeyo laakiin ma aha mas'uul ku habboon position ku fadhiyo madaxweynuhu markii uu campaign-ka ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday ciidamada qaranka inuu guryo u dhisayo ciidamada qaranka in daryeel la siinayo ciidankii qaranku maanta oo 5 sanadood xukuumaddu baarka ka jartay ciidamadii qaranku ballanqaadku way ku hungoobeen cumar waxaan leeyahay free cumar sayid baanu leenahay cumar waxa weeyaan waa hostage wuxuu hostage ku yahay waxa weeyaan waa sidii aygii loo jiray qabo xogaya ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani iyo hadda warbaahinta halkan kula hadlaya xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu si adag uga difaacay eedeymo uga yimid maareeyaha dulista iyo hawada kuwaas oo ahaa in xisbiga mucaaradka ee wadani uu dabada ku hayo dalka soomaaliya isla markaasina haba yaraatee aanu ku jawaabin hadallada ka soo yeedhay madaxdiisa ka dambeysay soomaaliya sidoo kalena xogaya ku-xigeenku waxa uu maareeyaha dulista iyo hawada ee soomaaliland uu ku tilmaamay inuu xukuumadda u yahay la haystee isla markaana uu ka hadlo waxaan shaqadiisa ahayn dhinaca kale waxa uu eedo kuwaasi oo kale u jeediyay madaxweynaha soomaaliland muuse bihi cabdi isagoo sheegay in safarkii uu ku tegay gobollada bariga iyo galbeedka soomaaliland uu ahaa kuwa fashila oo aan loo baahnayn xilligan maadaama dalku xaalada abaareed iyo kuwo kale adag uu ku jiro sidaynu ka wada warqabno xaaladda dalka uu maanta taagan yahay ama uu maraya waa xaaladayn run ahaanta odhan karno waa xaalad abaareed waa xaalad aynu odhan karayno dadkeennii ama dadkeenniiba gurmad bay inooga baahan yihiin oo waxa weeyaan waqtigan aynu ku jirna waa xilli aad u adag waxaa kaloo la yaaba in xukuumaddii talada haysay ee waxa weeyaan dadkan damaanadda mas-uuliyaddooda qaaday naf iyo moodba inaanay war iyo wacaal ka haynin oo waxa weeyaan xukuumaddu ay kaga mashquushay waxa weeyaan u jawaabista axsaabta mucaaradka waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah shaqaalaha dawladdu sidoodaba siduu dhigayo xeerka shaqaalaha dawladdu waxaa ka mamnuuca iyaga laftoodu inay ka hadlaan arrimaha siyaasiga ee taagan waxaynu arkaynay sideedaba xeerka shaqaaluhu wuxuu dhigayaa shaqaale agaasime agaasimo waaxeed maareeye waxay ka madax bannaan yihiin political parties-ka axsaabta inay u jawaabaan ama la hadlaan waxaa maalmihii ugu dambeysay aynu arkaynay maareeyaha duulista iyo hawada cumar oo waxa weeyaan la hadlaya rag aanu taytal ahaan aanay isku dhigmin aanay u dhoweyn aanu waxa weeyaan aanay isku meeqaam taagnayn oo waa kow waa aayatullah faysal cali waraabe waa murashax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cinro waa guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan cumar waxaan leeyahay free cumar sayid baanu leenahay cumar waxa weeyaan waa hostage wuxuu hostage ku yahay waxa weeyaan waa sidii aygii la odhan jiray qabo in u soo jawaabay axsaabta mucaaradka taas waxay tilmaamaysaa inuu yahay nin mushaharka la siinayo isagoo kalifan ayuu cumar tv ga soo istaagay oo lasoo diray oo canaan badan ay ka muuqato isagoo waxa weeye didsanaan badan ka muuqato canaanay ka muuqato laleeyahay u jawaab cumar wuxuu aaminsan yahay mushaharku qaato iyo shaqaalaha wasaaradda uu yahay madaarada uu ka yahay nin shaqaalo sivila wuxuu aaminsan yahay haddaanu dhaliilin axsaabta mucaaradka in seleriga uu qaato iyo bayrooliga uu yahay in laga goynayo buu qaatay dhibaatada soomaaliya maanta ka jirta waxa weeyaan waa guulwada tii ugu weyneeda dawladdii siyaad barre xadhigii dawladdani dawladdii siyaad barre kala siman tahay oo waxa weyan berigaas oo kale xadhigu aad buu badnaa dhaqannada xunxun ee maanta taaganna waxaa ka mida guulwadaynta qofku inuu guulwado noqdo gar iyo gar daraba inuu ku taageero waad arkaysaan cumar inuu xafiiskiisa ka mashaaradayuu lahaa madaxweynuhu jaasaya madaxweynuhu ciyaaraya madaxweynuhu ciyaaraya madaxweynuhu ordaya waxqabad uu madaxweynaha ku ammaanaya ninkaa miidiyaha soo istaagay oo uu leeyahay madaxweyne muuse taasuu qabto taasuu qabto taasuu qabtay may jirin waxa weyaan waa nin la dhacsano madaxweynaha iyo habdhaqankiisa waxaan odhan karaa youtube cumar ku fiican inta youtuber furto uu dadka dressing-kooda iyo labiskooda iyo shakhsiyadooda ka sheekeeyo laakiin ma aha mas-uul ku habboon position ku fadhiyo cumar waxaynu ognahay hantida uu ka samaystay madaarkaynu ognahay iyo waxa ka dhacay baynu ognahay culimmada magaalada ka hadashay cumar sayd oo tiri hantida samaysatay xalaal iyo xaaraan waxay tay kala garanmayno marka waxa cumar waxaynu leenahay hantidaadiibaaba calaamad su-aal saaran tahay aad ka samaysatay isla xisaabtana meeshan maba jiro haddayba aad contibility jirto maanta cumar wuxuu ka caweyn lahaa jeelka mandheeru ka caweyn lahaa halkay ka xidhan yihiin cadde guda iyo suldaa sulbiyo ayaa haydin lagu xidho way qofku hadduu liso hanti umadeedu sameeyo kutakrifal sameeyo guulwado indhabeela wixiiba ku qarsanaya waxaa le madaxweyne tiimkaad xulatay waa tiim aan ka muuqato fashin aan ma hayaan waxaan ahayn madaxweynuhu qoslayaa madaxweynuhu ordayaa waxaasina waa wixii dawladdii maxaa siyaad barre lagu yaqaanay aabow aabow siyaadowdii
oo waxa weeyaan casriisan oo casrigan maanta 22 soo gaaray Umar waxaan ku tilmaami karaya guul wada dawladdi maxamed siyaad dib uga dhacay oo waqtigiisa dib uga dhacay oo soo habsaamay Umar sa waxay ahayd waqti hore ayuu Umar dadkiisa ahay laakiin Umar waxaan leeyahay adduunyada maanta la jooga waa adduunyo isla xisaabtan leh adduunyada maanta la jooga aqoon baa lagu joogaa Umar waxa fashil ugu filan madaarkii Ciqaal International Airport waxa shandadaha lagaga qaadaa waxa weeyaan bahaladan lagu qaado waxa weeyaan dibida waxa lagu qodo waxa weeyaan cagcagaf tirriixda ayaa handbag la saaraya fashiltaas ugu filan wuxuu awoodi kar waayay Umar inagoo od budgetka ay ku leedahay duuristii hawadu inuu u dhigmo oo wasaarad dana uu u dhigmo maaliyadda budgetka ay ku leedahay isku dhigmaan Umar wuxuu tahli kar waayay inuu keeno qalabkii qofku markuu madaarka ka soo dago alaabta saari dhaqaajinay ayuu Umar fashil ku yahay inuu keeno Umar waxaa leeyahay hoostaada buu taadmaraya markaas aad doonaysa inaad Cabdiraxmaan iyo Faisal iyo Xirsi aad ka hadasho fashiltaas oo kugu filan kugu fogaan maayo in yar oo kalifan oo aaminsan inuu bariisku ka go'ay hadaanu guul wadeen baa tahay kumaad helin guul wadeen ee muwaadin baa tahay muwaadinkuna xaq buu leeyahay inuu qarankiisa u shaqeeyo waxa weeye marka meeshan kuma joogtid guul wadeen inaad ku joogto ha aaminine muwaadin baa tahay dadkiisa dalkiisa joogay qaranka inaad u shaqeysaa aamin mas'uulku waa inuu aaminaa inaanu ashqaashu shaqeyn laakiin qofka mas'uulka ee kursiga fadhiya waa inuu aaminaa inuu qaranka matalo inuu qaranka u shaqeeyo cirdigiisa sharaftiisa karaamadiisa calanka hoos fadhiya inuu weeyahay inuu ilaaliyaaba fiican Umar intaas aan ugu dhaafaya sidaan ka wada warqabno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Musabbiixi galbeedka safar buu ku baxay markii dambe xagga bariga safar ugu baxay waxyaalaha kama wadani ama mucaarad ahaan oo la yaabanay waxa kamid ah madaxweynuhu markuu galbeedka tagay si isla xisaabtan oo transparency iyo dadkii oo la hadlaya anagoo og dadkaasi inay yihiin dad la soo ururiyay oo shaqaale dawladeeda oo face mask iyo niqaam loo soo xidhay inay yihiin haddana way la hadleen oo rayigoodii ibay cabireen madaxweynuhu markuu burca iyo berbere iyo ood weyne iyo laascaano tagay maxaa diiday dadka dareenkooda inuu soo bandhigo dadku way hadleen reer laascaanood way hadleen miidiyaha kuma hayno wareysigoodii reer ood weyne way la hadleen ma hayno fiidiyoogada rabar oo ay la hadleen madaxweynaha waynu dareemi karnaa wax la soo kala jarjaray baa leena horkeen marka waxaan leenahay madaxweyne dadka si transparency ah inaad miiska u horkeento waxaad qabateen waxaad ballan qaadeen baa leedii ka doonaya madaxweynuhu waxa yaala fashilka ku filan waxa kamida madaxweynuhu wuxuu yiri sakada iska bixiya oo sakodiina wax ku bixiya Soomaaliland xilmay blocks kala noqotay qaybna dawladdu ay cashuurta ku meelgeliso oo waxa weeyaan ay bado lagu dabaasho ka sameeyso qaybna dadka ay tiraado sakadiina waxa weeye dib wax ugu qabsaday isku soo celiya dadka iyada oo dawladdu cashuurta laga qaado qof kasto muwaadin xaq wuxuu leeyahay ama wad weynaha jooga ama burcaha jooga ama berberaha jooga qof kasto muwaadin wuxuu xaq u leeyahay cashuurta dawladdu qaaday inay ku soo celiso oo waxa weeye goboladu waynu ognahay dalkeena reer Soomaaliland inay resource si khayraad cashuurta in si isleeg loo qaybiyo gobol kasta la gaarsiyo aynu u baahanay fashil dawladdu waxa ku filan cashuurtiina macnaha waa dawladdu way tahli kar weyday inay roolkeedi gudatay shacab oo idinku tashada oo wax isku qabsada shacabkana waxaan leenahay idinkoo ka ururin idinkoo idinku isku tashan xukuumad waxa soo socota idin talin doonta oo cashuurtiina wax ku qaban doonta oo dhaamadii ka qodi doonta oo wadooyin samayn doonta oo mashaariic samayn doonta ayaa soo socota taana taasaan kaga dhaafaya waxyaalaha kale la yaabka waxa kamid waxaynu ognahay madaxweynuhu markii uu kaambeynka ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday ciidamada qaranka inuu guryo u dhisayo ciidamada qaranka in daryeel la siinayo ciidankii qaranku maanta oo 5 sanadood xukuumadu baarka ka jartay ciidamadii qaranku ballanqaadku way ku hungoobeen xukuumadda waxaanu leenahay waxa la idinka rabaa waxaad shalay ballan qaadeen inaad fulisaan waxa kula madaxweynaha uu sheegaya madaxweyne magaalada Oodweyne markii joogtay ganacsatadii kula hadashay waxay laba shuruudood bay kugu xidhay waxay ku tirsiida labada suldaan iyo mujaahidiinta xidhan ee axsaabta mucaaradka iyo cid walba leh madaxweynuhu uu ballan qaaday wuxuu yiri marka noqdo waan soo deynayaa suldaan cadde gude suldaan sulub iyo waxa weeyaan dadka kale xidhanba madaxweyne ballanqaadkii aad samaysay ma wuxuu ahaa golo kaga kacab uu ahaa ballanqaadkii aad samaysay ma golo kaga kac ayuu ahaa taasina wax la qaadan karaya ma ahee waxa weeyaan almuslimuuna calaa shuruudikum in ah oofu bilcahdi in ahda kaana mas'uula madaxweynuhu ballankii aad qaaday fulintiisii ayaa laga rabaa waxyaalaha kaloo la yaabka waxaa ka mid ah oo safarkaas aanu fashilkiisa kowka waxaa ka mid ah waxa weeye wadadii ood weyne madaxweynuhu ballan qaaday uu xadhigii baan ka jaraya ee wasiir Cabdiraxmaan iyo Bakorna uu lahaa waxa weeyaan wadadaasi dhagax beena ma dhigno 5 sanadood kadib dhagax iyo beena baa la dul tagay maqas iyagoo sita oo laakiin wuxuu xadhigii ka jiray waayay bay soo noqdeen taasina waa fashil teeda kale
waxa kale oo doonayna ka hadlo khilaafka siyaasiga ah ee waayadan ba Soomaaliland taagnaa ee hari khilaafkaas wuxuu ka soo bilowday in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay cid waliba la hadasho wuxuu ka soo bilowday khilaafku madaxweynuhu doorasho madaxtooye inoo qabo iyo qaban ma ay tawradaan qabanaya qof kasta uu og yahay November iyo December waxa soo horaysa November madaxweyne hadii xeer la isku qabto iyo hadii la isku qabto qodob dastuuri ah mar walba xeerka waa laga tagayaa dastuurka la raacaya iyadana 13 November oo doorashada ayaa la qaadanaya waxa weeye Soomaadu waxa ku maamada geesi erga ma diido erga geesi ma diido waxa weeyaan erga diid waa la diid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu tagtay qolo waxa weeyaan isxilqaamay oo waxa weeyaan ganac waxa isxilqaamay odayaal dhaqameed ah odayaal dhaqameedkii arintii madaxweynuhu u diiyay haddana lagama quusane Cabdirazaaq iyo Saleeban baa u tagay si publiga waxa u sheegeen in xag madaxweynuhu waxba ka fili waayeen kadib qolo ganacsato ah baa isxilqaatay waa kuma ninka ii sheegaya ganacsatada cid uga abaal badan cid uga wax weyn la xajcelo badan dalka jirta waa maya ganacsatadiina madaxweynuhu wuu diiday that's why marka golihii sharci dejinta madaxweynuhu badan wuxuu ku celceliyay sharcigan ka xiga sharcigan ka xiga sharcigan ka xiga sharciga weyn oo ogol lahay golaha wakiiladu waa sharci dejintii madaxweynaha sharcigu rabay ayuunbay waafajiyeen waxa la yimid madaxweyne sharcigiibay waafajiyeen wax weyn miiskaagana inay timaadaan ku rajaynahay golaha guurtidana waxaanu leenahay Soomaali waxa ku maamada wixii ilmaha u dana baa umushana u dana waxa dalkii dadka dan u ah nabada dan u ah wax weeyaan in doorashooyinka noo dhacaan baa inoo dana wax kasta way kala dhaqaaqayaan maanta shalay toolahayd nin xildhibaano oo aan wada socono bunni soo garaacay ganacsadaha wuxuu ku yiri ninka ganacsadaha wuxuu ku yiri inaad Alla khayr hayd siiye waxa weeyaan arintii aad samayseen wax weyn bay kala furfurtay oo maxay kala furfurtay wuxuu yiri ganacsigii naga taagnaa iyo iibka dhulka iyo wixii taagnaayo dhaniba way dhaqaaqeeno dadkii waran baad ka jarteen oo shaki baan lahayn buu shaki baan naga furteen marka shacabku waxa loo sheegay golaha guurtiduba waxa weeyaan golaha guurtidu inay shacabkaas dantoodaasi oo ah doorasho inay miiska madaxweynaha dul geeyaan ayaan u soo jeedinaynaa